أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدة ميديا والسلام يا لمن شقارها على سيدة ميديا مقعي هو إسماعيل الحمد لله كنا ذلك UK فكرة عن كقبو وحويي دول النمط وما باهنا أفطوب تطلع أفطوبه يدل الدلو وحيو باهن تدل الدسو يدل الدسو نينك فرماش الله إلى هنا وحيسو أفطوب النقضي يدل سيد تلسكي سياد برة وحق أفطوب كريمة وحدي كريمة ودل إياه مركا وحن الله الصومالي ده الله قبتن نينك نينك ينير يرلاف ويدل المبد بعدين كرو marka ninka iyo wixii uu cagaa ku wata laga qabtaa leedalka halo koo wa salaamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh bismillaah allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam waxa salaamaya ala sada media iyo dhamaan inta ku xiran waxaan ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan rabaa inaan ka dib tafakkarkayga laba qodob خلاف رئيس الوزراء هي مدحوينها مدحوينها وقت يخرب ماضي هي رئيس الوزراء حيل جارسين تا الشرعي النوع هي واسيد عص إيوه خلاف كجل مدو كسوع أسبوع عادي ما أسبوع خلاف رئيس الوزراء هي مدحوينها وران وجه ظلني إلا يهدد تنولي وحنتاجن هاي مدحوينها وقت يخرب ماضي إنه كفر يستو ضلكا هدو مشرح يا مشرح نويسا كو اكادو هدو سا مشرح هاينا وقت جيسي وعدم ماضي مركز تاوا انو دايو حبسامي وصعودكا مامولكا دوليقا ورئيس الوزارهم مسؤولكا كي هاي سيدا انقلاتها اللي نوا سيداس اندال كان هكاد داي اللي باتتا يفرقلين تا اد دنبو صوماليو هدوران ايسا اما كرامه وين ايسا فرماشا مجرتو وانلو اوغاد فرماشا وعوي هاي marka waxaan leenahay farmaajo ka fariisay dadka waxa ay soo haray khilaafka galmudug heen galmudug khilaaf uma baahna madaxweynaha galmudug waqti dheer hadda aan gali karaa ma jirto inaan ka sheekeyo laakiin waxaad ogtihiin si qaldan inuu ku yimid wadadii qaldanaydna uusan ka leexan oo uusan oran dadkaagi iyo dalkaagi baad xukuntahay ka leexo oo guriga farmaajo ka shaqeeyo ee san u shaqeynin maamulka galmudug iyo dadkiisi marka madaxweynuhu dhaliishiisu way cadahay meel muuqatayna ka muuqatayo saaranta kooxdan hadda ayaguna qoryaha la cararaya oo magaca diinta ku qaraabanaya waxa la rabaa dadka inay u turaan ka daayaan xabadaha ee waxay u socdaan waa isbaaradii iyo mooryaanimadii ay dadka ku hayeen laba iyo toban sano ummada Soomaaliyeed tuulo aysan ku duulin iyo gobol dad aysan dilin iyo meel aysan gacantoodu gaarin aan la arkinin shabaabka ay ku faaraan oo ay yiraahdaan af maal walba shabaab baan dilnana qurcaal iyo dhusmareeb ay ka saareen meel kale oo ay ka saareen iyo meel kale ay ugu tageen male 12 sano ka horbayna ahayd marka waxba dalka uma hayaana dhibka ka daayeen fidnada waa mahadsantihiin aragtida media على سيدة مدويوني سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما يحيق أمنا اللي يرهد أمريكا كانت تكنهي وضيق أحنا الكريستها في اللطة كتيرة مدحوين أنا ما نقعني ماك إيسين الغوية مدحوين وابا قلق أنا إيا نغسو بحي إلهي هنغسو بحي إلهي قويد قويد هذا نغسو بحي أصدقى يبلاية قشمت وحا في المرقان لا يخصو بحي في المقعي دمد وبدلين وفي اللطة وفي المرقان لا ينكره كردو لا يخصو صار سيدا أقوبا نام بحنا وقايا نحسحان ماله والضمير ضمير كاس الله نقصو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بهذا على سيدا ميديا لما وإذين سلامي وأنيكو آمنة عبد القادرة وكنا ضلك إنجليسك قار أهان مغالة لستر رأيي كان دان ليبتو أنا هرتا
aad iyo aad aan uga calool xumaaday ninkii luuq joogay oo dhahaayey gudoomiye mu aha ma aqaane oo dhahaayey Grand Tahliil madaxeeda haddii dowladdu u burbureyso habarteeda ha la soo qabto carabka ha laga jaro ninkii dhahaayey. Horta hawiyow mareexaan saasuu idiin taagan yahay, ninkaas inuu mareexaan yahay jeclahay, mareexaanba waayaba. Grand Tahliil madaxeeda haddii dowladdu u burbureyso farmaajo soo qabo habarteed Qaali Maxamuud soo qabo carabka ka jar. Horta arxan darro waay taas, waana nasiib darro aad u weyn. War gabar way kula dhalatay, war waa dhashay, war waa u dhaxday, war way ku dhashay. Xaggee baad ugu bixi kartaa? Meelaa looga bixi karaa? Malaha. Horta in saas loola dhaqmo hooyooyinka xaaraan caleyka waaye, rag haddaad tihiin. Secondly, haddaan ku xijiyo xawaad le Qaali Maxamuudaa ka dhalatay, xawaad low inaad kacdiin oo gabadhaad abtiga u tihiin, xaqeeda aad soo dhicisiinaad leedihiin. Gaal jeclaa kuu saara, gaal jeclow inaad Grand Tahliil faarax xaqeeda aad soo ridiinna way idiin anfici, oo waxay tahay waa aarsateen. Laakiinse haddaa saan ku sii aaminsanaatiin, aarsasho meesha ma jirto. Farmaajana waa idinka raaye iyo wixii xulufadiisa ah, berina raggiinaa saas lagu sameynaa. Waa midda labaad. Midda saddexaad, farmaajo hadda wuxuu bilaabay hawiyihii dhexdiisa inuu sii kala qaadqaado, uu hadba qof gooni uu ula heshiiyo. Hadda waa kaas ninkaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed la dhahaayo, midoogu musharaxiintu iskaga baxay. Laakiin warar hoos hoosoo xunxunxaa waxaa jirto asaga iyo Fahad Yaasiin iyo farmaajo inay hoos ka heshiiyeen xunxunx aa jirto. Taasna waa caddahaba, waa arki doontiin, waa soo bixi doontaa. Marka bal maxaa ka nooshiin daarada saraha meesha ku dhisan idinkaa leh, hantida meesha taalla idinkaa iskale, farmaajo idiima naxaayo, idiima he naxaayo, ciidamadu ila taray geystana qaaruu tababarkooda uu soo xiray oo uu leeyahay in uu kasoo dejiyo xamar uu rabaa. Marka wabilaahi tawfiiq, horta hadal badanaa igu jiro, intaan ka badanna kama badini karin daqiiqadaha igu yar. Wabilaahi tawfiiq, gaal jeclow, xawaadlow, hawiyow, kaca, dhiig isu yeela, maanta maalintaad banaanka taallin way, meedkiinaan banaanka yaallo. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Iimaan Aadan, ku nool caasimadda Hargeysa, jamhuuriyadda Soomaaliland. Haddaan ka hadlo arintii uu shalay kaga hadlay ninka Barkhad ee xildhibaanka, horta Barkhad taariikhdiisu kooban tahay, Barkhad taariikhdiisu kooban tahay, waa wax kooban, waana yar cawsisla ciyaara. Barkhad muqdisho abaal maxay kaga doontaa? Beeshay saaqa u cadaysay baan abaal ka helinay, oo afar atanka saacadu saaray u caayaa. Barkhad abaallaawe, roobna waxba kama guri karo, waxbana kama waxbana kuma samayn karo, shariftiisa ma soo dhaahan karo. Barkhad abaallaawe, Hargeysa abaal ka weeyey, muqdisho abaal ka heli, waa cawsisla ciyaar. War muu ka xishayn waaye? Reer Muqdisho gaari uu wato imika halkii loogu seebiyey weeyaane. Wasiire Khadiijo kharalahaasay wasiirada soo seebisay oo soo bixisay shacabka reer Muqdisho qaar ka mid ah soo bixiyey gaari wato. Abaallah hadduu yahay mawayaha baa halkaa maanta reer Muqdisho kumu tilmaameenba. Raaligelin maa ka bixinana walaalahayow, raaligelin maa ka bixinana. Abaal ha ka sugina kan isaaq baa abaal ka waayey. Ninka Koore la yiraahdo, Koore isaga de af daarood buu ku hadlayaa, anigu kama leexleexanayo. Koore af daarood buu ku hadlayaa, Koore wax kasoo qaad odhan maayo. Inakaahina gobolkii uu dhex joogay Laascaanood, isma dee sabarada xagga dambe kaga jirtay.
مركا حاب بحنا حماته انت اللي وراك سبعين نجيب بدل المقصو انت اللي وراك سبعين نجيب بدل ولا الحياة وادي شاء الله هاي كوليسا على سلمي دي ان شاء الله بإذن الله كريم ما شاء الله ما شاء الله ودو هاي ودو هاي وركينو مال ديرو غاري على سيد ميديا وان فير صدا افري لبا تنسا عسق امبا فيريا عنيغا ميل متاقو غروغا امبا جوغا وديكيستا ورك على سيد ميديا ديكيستا تدك هالله وان ديكيستا لكن الهي وحن كبري ودن كينا دلال قير الله اسود دجيو إلهي وحن كبري دلال قير الله اسود دجيو وأدعيها دعا وحن لأهين ملحا ودن كينا وان عرقنا سيدو نقضي ودن إسلامي دان جوغنا وحنو ترايا مالي كينا أمبان الدقي إلهي وحن كبري كينا الله نوقبو جيو كينا الله نوقبو جيو أدن كان قير الله هيدي سيو ميل والباد غار سيسي وركا ميل والباد غار سيسي anu ka hadalan adunku soo dhigi lahayn ma arki lahayn ilaahay waxan ka bari cimr dheer iyo caafimaad badan allah hayd siiyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bahda aran sidi media wa idan salaamay salaan kadib waxan si naxariis leh idin ka codsanaya ama soomaali farban ay idin ka codsanaysa in ina ka caajisin oo ina ka dib dhicin oo ina ka habsaamin حال أهلي ده أما حقوق أهلي ده إكران تهليل إيوه صومالي ده دنبا فلالي يالوحان إن بدل إن كو عليني أو إن كو قوابين إياه إني إنا كارسانين وإنا كسيحانين وإنا كدالين حقوق أهلي ده إكران تهليل إيوه أمود صوماليات إفراها بدل إقاركوت قرسون يهين قارنا مارتاي لأ موسين يهين قارنا قد لقران قارنا هنجبات يقوري أفكي قعانتا أفكا قعنت الله صارت بعد على سيد الميديا وعبد أول إبراهيم أو جوغر راس كامبوني بقولكي وبقولو ما تنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقائستو أغوو هدادان حالك خيبك النقون وحا دقائبك تهي لباتة دلك